soo dhawaada saaxiibbayaal waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee sheekadii maanafai qaybtii tan ka horreysay waxay noo joogtay iyadoo warkii ku saabsanaa in maanafai lagu darayo in adeerkeed ekar aw mukhtaar uu faafay dariskuna ay ka war heleen waa tahay waa tan haddaba qaybtii kale oo bilaabatay sahre yuusuf guri bulketi ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay aad ayay u nadiifisay una sharaxday geeska midig waxaa gidaarka cihifka ku haya sariir foormiig ah oo si fiican u goglan koomadiin yar oo sideeda u madow ayaa agyaal harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku dul fidsan rikoor baa sii dul saaran cajilado badan baa dhinac rasaysan komadiinka yar dabaqiisa hoose waxaa saaran sheekooyin sawir ah oo majalad ahaan u daabacan waa sheekooyin jacayl ah oo sawiro midabyo kale nooc ah leh gasada gidaarka dambe waxaa ka soo jeeda carmaajo gaaban oo iyadana sariirta u midab eg khaanadaheeda mid baa nus furan dhar dumar baa ka soo jeeda harqad tii komadiinka u eg kasa weyn ayaa dul saaran gasacdo iyo dhalooyin yaryar oo fara badan ayaa kor safan waxaa qaarkood ka dhammaaday qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaalo kale oo dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan gidaarada sawiro iyo farshaxan baa ku teedsan dhanka bidix waxaa fidsan saalooto yar oo madow waxay ka kooban tahay kursi raaxo oo laba qof loogu tala galay iyo labo kale oo ka soo horjeeda miis yarina u dhaxeeyo kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay sahre yuusuf gacmihiisii kala fogaa ayay mid isku tiirisay midna lugaha dul saaratay manafai kursi gacmo leh oo ka soo horjeeda ayay si raaxaysi ka muuqdo ugu dhacdiida qudheeda kama qasna martina uma eka marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa faantadeeda ayay fiiksanaysaa sheekaa baxaysa qosol baa bururaya muusig baa birmanaya hadalakaa lakala boobayaa kaftan iyo farakacyaarna la isku tuurtuurayaa carada in ay dad kale ku nool yihiinba lama dareensana mid kastaa tan kale ayay hadalka ka boobaysaa waxay u farabaxsanaysaa inay ka gaadhsiiso sheekooyin qosol leh iyo arrimo dhacay muddadii ay ismoogaayeen gow gow iriddaa lasoo garaacay jag sheekadii baa la xiray dhegaha la taagay hoodi hoodi baa soo yeertay wagaray wagar waaba cod rag war cusub waa lays hay a sahra intay jiifkii ka boodday ayay qun u fadhiisatay guntiinadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka soo xaydantay kor iyo hoos ugu fidisay xornimadii laysu qoonsanyay ma aragta manafai iyaduu naxdintii runta ahayd ba isku naxday wiish baa samada uga yeedray intay kud isku tiri ayay afarteedii addinba soo uruursatay sidii diin khatar dareemay faantadii ay fiiksanaysay miiskay deg deg u duldhigtay sidii qof tuugoo la qabtay garbosaartii kursiga gacantiisa u saarnayd bay lasoo booday intay hagoog jiq isku siisay ayay gidaarka xaggiisa u jeesatay sahra markay diyaargarowday bay intay albaabka dhinacu furan yahay indhaha ku taagtay qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiistay ku tiri yaawaaye soo gala waxaa soo galay inaan da-diisa dhowr iyo labaatan jir lagu qiyaaso maarin dhuuban ah dhabankiisana ladnaani ka iifayso hadalkiisu waa ka soo horreeyaa hambalyo caawa aada ayaad u faraxsan tahay sahra sheekadaada iyo qosalka kaa baxaya xaafad shanaada laga soo raacayaa intay kursiga uga kacday farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay baytirhaye axmed io waran abowe beryahan waaba lagu waayey caawa iyo abakaaroon iyadoo weli hadalkii wadata ayuu intuu maano ku jeestay si xushmad le ugu yiri jaw abaye khayr ayay cod aan si fiican loo maqlayn ugu jawaabtay iyadoo aan si fiican u sii eegin saaraa hadalkeedii sii wadatay ee tidhi qoftan oo aan aada isugu dheernahay baa galabta isoo booqatay oo sheekadu isugu kaayo baxday ii waran abowe axmed waxba isma martiyeyne intuu si deggan isu kalsooni iyo isla weyni aanay ka marnayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday sahrena intay dibadda u yara baxday haddana dib u soo fadhiisatay bay tihi iyadoo e maanafi gacanta ku taagaysaa axmedna hadalka u jeedinaysa oo dhankiisa eegaysa gabadhan iska baro a uh, saaxiibtay maanafai baa la dhahaa maana wiilkan wala waa walaalkay injineer axmed jaamac maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gabatay bay cod gaaban hoos ugu tiri barasho wanaagsan iyadoo e dhulka fiirinaysa iskuna dayaysaa in ay qariso yax yaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay axmedna intuu si xiisa le isha geesgees ugu shiishay ayuu cod bacan ku yidhi jaw manafai barashadaadu waa ii farxad weyn weli eegmadii dulucda lahayd kama uuna dulqaadin dhoola caddayntiisa kama xidhin quwad dahsoon oo lama filaan ah ayaa dhankeeda u jiidatay dunidii kalena ilowsiisay wuxuu u holaday inuu ku tuuro ereyo macaan oo kaftan iyo afgobaadsa isugu jira si uu qalada iyo xishoodka badan uga saaro hase yeeshee ereyadii cunihiisa sooma dhaafin waxaa hakisay dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata subxaanallah waxaanay qurux miyaa tani maxamar bay ku noolayd ka marag inaanay soo marin qoortan mulaaxda ah midabkan dahabiga ah dhabanadan bucbuc ah indha malaa'igeedkan la moodo in ay hurdo soo hayso iyo timahan sayinfardoodka u eg ee indhadaraandarka ah laakiin sug waxaad moodaa in ay gaaban tahay bal marka ay istaagtaan si wanaagsan u eegi doona sidii loo bix jiray buu u baxay soomana noqon ilaa uu maqlay codkii sahara oo dhankiisa bidix ka leh maxaad la aamustay maad noo sheekaysid ulakac bay filinka uga kala goysay kadib markii wejigiisa ay ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehaabaya axmedna intuu isgartay ayuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaal ah diyaarsanaya si ay deganaanta ugu caawiso sheekee adiguba adiga marti lagu yahaye cabaar la yska sheekaysay maanafaa iska, maana iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka hor fadhiya ee aan ka cirabin eegmada dulucda ahna ka dulqaadayn jawigeedii farxadda lahaa buu ka jiiray xornimadii ay ku baashaalaysay ayuu ciriiri ka geliyey culays soo kordhay ayuu ku noqday intay saacadda fiirisay ba iska kacday iyadoo cod firfircoonidii ka dhimatay ku leh abbay sahra waan daahay waa sii hooyana sahra way sii dhoweysay kana soo laabatay axmed markaasuu si sal muggiisa u fahiistay sahrena xog waraysi ku bilaabay sahra malaa'igtan yari maxay ahayd saaxiibtaamiya ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray isagoo indhihiisu qarin karila-a yihiin ahmiyadda weyn ee uu siinayo su-aashaas uu iskaga dhigayo hadal si caadi ah uu isaga soo tuuray saaxiibtinimo aada u weyn maaha laakiin yarta si fiican baan isu naqaan berigii aan xamarweyno deganayn baan isbaranay ayay ugu jawaabtay sahara waa ina eeddadii ay isku aqal ku soo koreen waa isku da gabdhaha walaalihiis ahna ayadu ugu jecel yahay sidii labo qof oo saaxiib ah ayay u sheekaystaan sirta qaarkeedna ooay isku qarsadaan sidii labo gabdhood oo isjecel sahro mar baa la guursaday iyadoo weli yarbaa nin lagu daray muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen markay in badan ka carartay ayuu iska furay sidii ay ninkeedii u kala tageen gooni ahaan bay u deganayd arrimaha dhallinyaradana khabiirad bay ku tahay laakiinse ma ahan hablaha falfalxumada yaqaan waa shaqaalo dowladeed sharafteedana way dhowrataa waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo axmed iyo cidda reerkooda oo dhan ay isku og yihiin arooskoodana dhigta loo taagayo waa qof bulshadeed ah aada u maskax furan codkar ah la moodo in ay da-deeda ka way aragsan tahay